hagaag dhagaystayaal hay-adda NRC oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadamnimada oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug ayaa ka wada deegaano hoostaga magaalada Cadaado wacyigelin ku saabsan cudurka COVID-19 oo maalin walba kiisas cusub la soo tabinayo. Ilyas Sheekh Axmed oo hay-adda NRC u qaabilsan gobolada dhexe oo la hadlay Radio Ergo ayaa sheegay inay u tababareen dadka shaqeynaya hawshan. wariyaha Radio Ergo Cismaan Madaare ayaa wareysigan la yeeshay. marka meelaha aan ka shaqeynayno waxaa kamid ah dalka oo dhan waxaa kamid ah Galmudug degmada Cadaado deegaano badan oo hoostaga godin laba kamid ah ayadana iyo tuulooyin badan oo hoostaga saddex ah oo la yiraahdo dhagax dheer Fadalaweyn iyo Bowda Dhagore iyo tuulo kale laama dhaayo la yiraahdo marka waxaan ka qabanaynay arrimaha la xiriira qaybta washka NRC ayad caafimaad ma aha caafimaad mandate uma laha laakiin qaybta fayadhowrka iyo biyaha ayaa NRC mashaariicda ugu waaweyn ee qabata kamida marka dhinacaas ayaan shaqada ka qabanaynay waxaan si toos ah ula shaqeynaynaa wasaaradda caafimaadka ee Galmudug sidaad ogtahay cudurkan waxa looga dambeeyaa wasaaradda heer federaal iyo heer maamul goboleed ee caafimaadka ayaga ayaa maaragtay guidance-ga iyo talada iyo dadka ka shaqeynaya iyo tababarkooda iyo waxa dhan looga dambeeyaa NRC arintaas aad u xushmeynaysa wada shaqeyn dhow ee kala leedahay wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo maamulada deegaanada laga shaqeynayay degmooyinka anagoo intaas ka shanayna ayaa waxaan sameynay team ayaan shaqaalaysiinay wacyigeliyaal ah oo wasaaraddu tababartay qalabkii ay maaragtay ku shaqeynayaan waa ogtahay waxa loo baahan yahay gloveski iyo uniformkii iyo face maskii maradii wajiga lagu xiranayay waxa soo dhan hay'adda ayaa ka taageertay iyo tababarka wacyigelintaasna waan sameynay sidoo kale waxaan rakibnay xarumo gacmo dhaq ayaan rakibnay oo deegaanada oo Dhuusamareeb Gurceel Cadaado Godin Labe iyo tuulooyin badan oo hoostaga marka waxaana ka qabanaynaa arintan fankeeda bixinaya hay'ad leeyahay deeq bixiyaha dawladda Ingiriiska DFID leeyahay wasaaradda Department of Foreign Affairs waaxda arrimaha dibadda la tacaamusha gargaarka dawladda UK dawladda Ingiriiska bixisa ayaa mashruucan naga taakuleynaysa iyo sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda Norway NMFA Norwegian Ministry of Foreign Affairs ayaa naga saacidayay deeqda lacagta annaguna hay'adii fulinaysa ayaan ahayn waxaana la kaashanayna wasaaradaha iyo qaybaha maamulada marka qaabka shaqada loo qabanayay bal gudagal shaqada markii la qabanayo waxa tirada kale la shaqaan aan shaqaalaysiin dadku markii la wixii la baray seebay u shaqeynayeen Cusmaanow shaqada aan qabanaynay runtii waxa ugu weyn wacyigelin bulshadii in la baro cudurkaani khatartiisa inuusan daawo lahayn ilaa hadda daawo loo soo saaro aysan jirinin laakiin ka hortag uu leeyahay ka hortaggan waxa ugu muhiimsan waa nadaafadda gacmo dhaq joogto ah kala fogaynta dadka social distancing waxay yiraahdaan dadku inaysan istaaban taabashada ila lagu gudbiyay in dadkii loo sheego la gaarsiiyo tuulooyinka magaalooyinka qaxootiyada oo aad iyo aad isku dul saaran nadaafad darro baan ay ka jirto si uusan cudurkaani waad ogtaa China ka bilowday adduunkii oo dhan hadda waa ku dhacay maadaama aad isku gudbinayo in dadkii la baro horta wacyigelinta waxa ugu fiican ee number 2 waxaan rakibnay xarumo oo faradhaq oo hab casri ah loo rakibay oo ah qofkii in uu marka uu farxalanayo uusan maaragtay saameyn ku yeelanaynin qofkii ku xiga in uusan saameynin qofkan kale oo maxaan ula jeedaa meesha biyaha laga furo oo rubuneetooyinka oo kaleeto inaan hoos geynay lugta hoose qofka lugtii uu ku furayaa biyihii uu ku farxalanayaa saabuuntii uu ku dhaqanayaa lugtii hoose uu ku xiraa maxaa la diidaa rubuneetada gacanta haddii uu ku furo gacantii oo maaragtay cudurkiisa dafayriskii
oo markuu gacmaha dhaqdo haddana ku xiro cudurkii meesha uga tagaa qofkii kala sida uu gudbi karaa marka aadaan runtii uga taxadarnay qarash badan aan ku bixinay wacyigelintaasna waa aan sameynay qodobada ugu muhiimsan marka waxaan dhihi karaa waa oo aan qabano si toos u guda galnay waa dadkan oo wacyigelinta sameynayaan waa dad loo soo tababaray oo wasaaradda caafimaadka marka dadkan seebaa tababarka loo siiyey halkeesa lagu siiyey dadkaas waa aad mahadsan tahay dadkaas waxaa lagu siiyey cadaado godin laba ayaa lagu siiyey annaga ayaa hay'adda ayaa bixinaysa kharashaadka ku baxaya tababarkana wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa bixinaysa dad loo soo tababaray oo TOT ah oo ku si gaar ah loogu carbiyay arrintaas oo iyo cashiro loogu talagalay arrintaas oo waafaqsan habka hay'adda caafimaadka adduunka dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka wasaaradda galmudug oo standard ah ayaa la siinayay waxaana siinayay khubaradaas wasaaradda caafimaadka galmudug ka socday arrintan iyada u tababaran ayaa siinayay waa gartay dadka marka tababarka la siiyey meeqa shay ayaa la baray waa badan yihiin waxyaabaha la baray waxaa ka mid ah cudurkaani sida uu maaragtay sida laiskugu faafi karo laiskugu gudbi karo sida ay tahay in looga hortago sida haddii qof xanuunkan calaamadaha lagu garto oo lagu yaqaano maxay yihiin oo ay tahay qofku inuu maaragtay soo report gareeyo meesha uu report gareynayo oo la hadlaayo habka farxalashada casriga ah ee nidaamka WFP hay'adda caafimaadka adduunka WHO hay'adda caafimaadka adduunka ay u dejisay oo loo farxasho inahaas ayaa ugu muhiimsanaa waxa dadka maaragtay la tababaray wacyigeliyaasha oo ayuuna ay dadka ay sii gaarsiinayaan marka dadka ku nool areadan waa dad aad u fara badan marka faraxal meel la dhigay inay u wada yimaadeen ka faraxashaan seebaa ku wada gaarsii kartaa runtii Cusmaan oo hadda cadaado oo dhan iyo godin laba iyo tuulooyinka hoostaga oo dhan ma aanan wada gaarin annagu waxa aan gaarno aad u kooban marka loo fiiriyo bulshada deegaan sababta ay tahay waxa aad u bixinaysay iyo deegaanka bulshada intuu la eg yahay runtii wax oo isku dhigma ma aha laakiin ilaa ay xad waan dadaalayno waxaa ka mid ah waxyaabaha aan samaynayno radio message inaan isticmaalo radio inay fariimaha gudbiyaan oo dadka gaarsiiyaan oo ay maaragtay baraha bulshada soo geliyaan oo idaacadaha ka sii daayaan oo dadka lagala hadlo marka farxalku waa mid kamid waxa ugu muhiimsan sababta ay tahay gacantaadu way iska socotaa meeshaanay taabanaysaa cudurkii ama meeshii laga yaabo inuu saaran yahay meelo oo contaminated oo cudurkii gaarsiisay gacantaadu inay gaarto gacanta marka sanka iyo afka iyo meel kasta la aaday marka gacantii iyo cudurkii leh marka waxaa loogu talagalay qofka inuu sanka iyo afka iyo gacmaha midna aadin asoon gacantiisa soo dhaqin marka qaabka loo dhaqayna waa qaab hagaagsan oo standard oo gudaha gacmaha faraha dhexdooda dusha sare qaybta suulka xariiqtimaha gacmaha waxaas cidiyaha sida looga saarayo ergo waa shay oo qof kasta oo Soomaali u garan karo weeye